السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا channelka عيب لعود ولا لها عسم نغو soo biiray والله وايابay waa faraxsanahay runtii intaasoo dad oo nagu soo biirtay ilaahay khayr ha idin siiyo soo dhawaada channelkan waa channel aan ku soo gudbiyo adkaarta dhikriga xasuusinta ilaahay qofkii raba insha Allah fiidiyoyaashii hor soo daawada insha Allah waxa idin anfacayo waaye also waxaan isdhahay berito waa jimcaha hadda kadib waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu dadaalo habeenka ka horeeya jimcaha inaan saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam sheekadiisii ay idin soo gudbiyo taas waa muhiim waa xasuusina kulligan u baahanahay marka sheekadaanayto haday dhaqaale darro ku hayso haday shaqo la'aan ku hayso haddii dhibaato ama jiro ku hayso sheekadan dhageyso soo fariista soo dhawaada horta intaan sheekada aanan u gudbin marka hore waxaan rabaa inaad soo booqataan walaalkeen qarniga news taageeradiinu u baahan yahay mahadsanid aan bilaawno 4 sano iyo bar ku dhawaad 5 sano ayaan shaqo raadinayay albaab walba waa iga xirantay waxaan isweydiiyey waxaan caadi miyaa waxay ila noqotay in qof sixir igu sameeyey ama wax la ii qooshay arridaas way dhacdaa sheekooyin badan waa maqalnaa ilaahna xafid yaraanteydii waxaan ahaa arday fiican laga bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo jaamacadda sanad walba ardayda sare ayaan ka mid ahaa qof walba wax uu filayay inaan markaan shaqo bilaabo aan si fiican ayadana aan guuleysan doono laakiin runtii taas way ka duwaneyd waxbarashada ku fiicnaantu waa hal shay shaqo helid iyo ku guuleysigeedana waa shay kale waxaan ogaa shirkado si toos ah u baahan xirfadayda aniga iyo saaxiibaday ayaa u tagi jirnay interview ah iyagii ayaa la dooran jiray anigana ma dooran inkasta oo darajooyinkaygii xirfadahaygii iyo CV-gaygiiba uu ka xoog badnaa kuwoodii 4 sano iyo bar ayaan shirkad interview u raadsanayay codsiyo aan la soo koobi karin ayaan diray interview badan ayaa u fariistay ugu dambayna waxay mar walba igu dhahayeen waa ku soo wacaynaa laakiin waxay soo wacayay ma jirin waxaan is yaray bal aan raadiyo qof ku caawin karo oo arrimahan wax kula qaban kara waxaan helay qof oo mas'uul ah oo la ixtiraamo oo degan magaaladayda wuu ila hadlay shirkado badan waxay igu yiraahdeen kaalayo interview u imaaw kadib markii wareysigii laga qaatay oo aan fisla fariisanay oo su'aalihii la weydiiyey oo la dhahayo wax kasta waa okay waa ku soo wacaynaa laakiin haddana wax isoo wacay ma jirin waxaan is iri qasab waxbaa jira waaba impossible inaan shaqo kasto aan waayo wax kasto inaan waayo maxaa iga qaldan actually qof aan aqaanaa hadda ka hor oo sidaa isna ku dhacday shaqo kastuu raadin jiray afka luuqadda xataa dadka maysan aqoon isaga intuu wado oo interview geeyo warshadaha ama doomo waaweyn lagu shaqayn jiro waxyaalaha dadkii waxaa shaqo heli jiray oo interviewga oo laga qaaday laakiin afka xataa aysan aqoon isaga u turjumaanaya isagana shaqadii wuu rabay laakiin isaga shaqada lama siinin ilaa marka dambeeta isaga waxyaalaha loo familkiisa loo qooshi jiray suu ii sheegay isaga anyway aan ku soo laabto gabadhii waxay tiraahday maalin rajo fiican ayaa isoo gasha oo codsiyo badan ayaan diraa maalintii xigtana murugo iyo depression ayaan galaa sidee u suurtoobi kartaan waxaan kuwii imtixaanadii ku liitay ayaa shaqooyin fiican helaya anigana oo waxbarashadii iyo xirfadii iyo wixii heer sare aan ku ahaa waxba iima soo baxayaan waxaan galay qalbi jab iyo depression hamigaygii dhan baa bohol ka dhacday awalba waxaan rabay inaan shirkad abuuro jago heer sare aan gaaro haddana waxaas idhaahda wax kastaba ha ahaatee xitaa haddii aan heli lahaa shaqo dukaan aan ka shaqaysto yarab cino lahayn dukaamankan yararka ah waxba diyaar ayaan u ahaa even kuwaas xataa ma aragta oo takhasus u baahnayn baa la ii diidayay subxaanallah waxaan maray heer aan qolkeyga isaga jiro muuqaalkeygii araggayga foolxumo iyo daal iyo rafaad iyo uskub baa ka muuqday waxaan u ekaaday qof murugaysan oo baaba'san yaa Allah ayaan isu qasbi jiray inaan weysaysto oo salaadii faradka aan tukado qalbi iyo maskax toona ma hayninba sunna ma tukan jirin waa cunaayay waa cabaayay waxaan daawanay TV-ga salaada waxaan tukanayay tan qasabka oo leeyahay qolkii aan ku soo laabanay depression-kii ugu darnaa
baan galay soo maxaa isbedela marka su-aasha oo maanta aan sheekadan inta uga soo sheegaya gabadha waxay tirahdeen maalin baa hooyadii waxay daawanaysay barnaamij diiniyan ah sheekh baa wuxuu ka hadlayay risqiga wuxuu yidhi ha quusanina ha ka quusan ilaahay baryadiisa oo sii wada risqi barakaysan weydiista wuxuu kaloo ka hadlay salawaadka nebiga sallallahu calayhi wasallam inuu keeno furfurnaan risqi ah dhibkoo kaa yareeyo deemahoo kaa yaraadaan ama lagaa qaado wuxuu yidhi haddii wax culus jiraan ee noloshaada salawaad badan samey noloshaada way isbedeli doontaa hadalka qalbigaygii wuu galay waxaana is idhi tan ma suurtogalbaa salawaadku nolosheed ma bedeli kartaa maalintaas waan tukaday oo si daacad ayaan u idhi ilaahayoo iga dhig inaan jeclaada salawaadka nebiga sallallahu calayhi wasallam yaa allah ii fududay inaan joogto u akhriyo ducadan ayaan ku celcelinayay waxaan joogteeyey salawaadkii aniguna waxaan go'aansaday inaan nebiga sallallahu calayhi wasallam ku saliyo qaabka salaata ibraahimiya allahuma salli calaa sayidina maxamed وعلى آل محمد كما صليت إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد anigoo markasta ilaahay ka barya ilaahayo isii shaqo xalaal ah shaqo wanaagsan oo barakaysan taasi waxay ahayd ducadeedii tii ugu weyneed oo aan si joogto ah ugu celcelin jiray waxaan toosi jiray 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ka hor salaada fajr waxaan tukan jiray 2 ragcadood oo qiyaamul leyl ah kadibna salaada ibraahimiyada ayaan ku celcelin jiray oo aan ku ducaysan jiray waxaan kaloo ku ducaysan jiray anigoo kalsooni buuxda ku qaba ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iga aqbalo sidaan ayaan ku waday 2 bil oo joogto ah xataa nafteydii ayaan ku iri haddii qof igu sameeyay sixir si uu u xanibo risqigayga hubkaygu waa duca iyo salawaad ayaan kula dagaalami doonaa haddii cidna waxba igu samaynin weli ducadayda way furaysaa jidka aan u baahanaa ilaahay inugu caawiyo waxaan dhahaa ilaahow isii shaqo xalaal ah oo barakaysan haddii shaqo qaarkood xaaraan ama dhibaato ii keenaysana ilaahay iga fogay waagii horeeto xalaal iyo xaraan iima kala doonayn shaqo kaliya un baa rabay riyadeedu waxay ahayd inaan ka shaqeeyo bangi laakiin markaan culimada weydiiyey waxay ugu yiraahdeen ka fogow bangiyada riba ayay ku jiraan bangigan wuxuu ahaa my dream job shaqadii adduunka u jeclaa shuruudihii oo dhan waa lahaana wixii laga rabay inaan shaqooyinka noocaas ku helo waan haystay hase ahaatee lamaba la qaadanbo markaas ayaan gartay in ilaahay subxaanahu wa tacaala wax iga celinayay oo balaayo iga ilaalinayay 2 bil oo aan salawaad iyo duco ku jira kadib mucjiso ayaa dhacday waxaan helay taleefan isoo wacay shirkadii igu horeysay aan ka codsado maalintii jaamacadda aan ka baxay 4 sano ka hor maalintii aan jaamacadda ka baxay shaqo aan dalbaday ayaa isoo waceen waxay dhaheen CV-gaadii waan haynay soo markaan shaqadii aan tegay iska badaabay inay shaqaaleysiiyaan waxay isiiyaan jaga ka sarreysa tii markii hore aan ka codsaday subxaanallah sanado adag kadib ilaahay wuxuu ii furay waddo aan weligay kuriyo lacag fiican leh shaqo fiican ah wax fiican aan filanay wixii saan u rabay ayaan u helay alxamdulillah soo marka tani waa naxariista Allah iyo barakada salawaadka nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaan bartay weliga inaan quusanin waxyaalahan barto waxa kamid ahaa weliga inaan quusan weliga ha u maleyn ducadaada meel cilla inay ku dhacayso xataa haddii sanado badan ay qaadato ilaahay wuxuu kuu diyaarinayaa waxa adiga kugu habboon ducada sii wad oo codsigana sii wad waxyaalaha aragtida shaqooyin rabti waxa ha joojinin kalsoonida iyo kaalumin hadday noqoto 5 sano 10 sano 15 sano ilaahay marnaba kuma ilaabayo mar uu ku siinaya waxaad u baahan tahay waxaadna ka filanay tala ayaa idin siinaya walaalahay sugaya shaqo guur ama caruur ha quusanina sii dhaha yaa rab salawaadka nabiga sallallahu calayhi wasallam ku dadaala ducadana ku far adayga ilaahay marnaba idima dayici doono marka sheekadeen maanta intaas ku eg tahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh